وزير كتيرسان حكومة سومالي لان مامول كو قبل كو تقدر ايا سفر شقو كو تغي تغمدا فقايو بو كتيرسان قبل كو تقدر وحانا سردوين بلادن كو قابلي كمانان كميدا بلشادة تغمدا فقايو با وغهرين با وحال كاسي كهالي وحادا لسردوين اسو چيدي وفتي دا وزير دا قدوميها قبل كو تقدر محمد عبد الله إبراهيم نفقو تليها قيب تا بوليس كو قبل كو تقدر يا قدوميها تغمدا فقايو بعثمان ديري دعالي haddaanu nahay bulshada ku nool halka kan waxaanu farxad noo soo dhaweyntina waxaan ku soo dhaweyna degmadiini faqaayub soo dhawaada annaguna diyaar waxaan u dahay daanahay wasiirada iyo gobolka iyo xukuumadda isku duubanba inaanu iskiin garab taagno waxa laala wixii aad u baahan tihiin haddii ilaahay idmo inaanu idinka idin taageerno waxa uu iga baahdana waa keliya qaar ka mid ah cuqaasha wax karadka degmada faqaayub oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay wasiirada oo muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo ka waday degmada faqaayub ee gobolka togdheer waxaanu kale ku soo dhaweyna wasiirada inaanu gacmo furan kuwa shaqaynu haddaanu nahay deegaanka faqaayub nabadgelyada waxaa ka shaqeeyey deegaanka ka shaqeeyey aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada halkan maanta fadhiya haddii aadnoo shacabka waan ognahay inay xukuumaddu ay dawladdu dadka xukunto dalka xukunto macdanta xukunto degaanka xukunto dadkuna yahay shacab iyo dawlad waanu fahamsannahay waa idinla shaqeynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan salebaan warsame guuleed wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka somalilan maxamed xaaji aadan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta somalilan cabdilaahi faarax cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada faqaayub uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen mar haddee ay faqaayub maanta aynu isugu nimin maalintii dhaweyd baanu nidhi dee inaynu faqaayub ay astaantii qaranka noqoto oo laga faa'iidaysto oo xukuumadda ku faanto oo gobolku ku faano oo gobollada soomaalilan oo dhanna dabeedna lagu fogdo oo waxa weeye ajaanibku yimaado oo meeshii khayraadkeennu ku jirnaba aynu gacanta gelinno iyo inaynu gacmaha laabanno labadaa inoo soo kala doora soomaalinaan odhan waxaa ku jawaabteen gacmaha laaban mayne qaladkii horena ansaxno khayraadkeennana aan ka faa'iidaysanno amniguna waa sugan yahay wixii aan noo dirteen waa naga dhan yihiin kow wasiirkii macdanta iyo wasaaraddiisii halkanay maraya laba saddexdii shirkadood saddexdiba waa maraya saddex amnigii aa ka hadasheen taliyihii qaybta oo ciidankiisii wato oo beddelkiisii ka jawaabay oo ciidankii keenay ma uu inala socdaa waa guddoon walba saddex waxaan isla qaadannay in la furo oo wasaaradaha wixii kaga beegan ay qaataan waxaan idinku ballan qaadayaa inaan wasaaradda macdanta intii joogo waxaan leeyahay wixii aan keni karay wanaaga ee waajibkayga ama fiqiiba ha ahaato ama somaliland kalaba ahaatee inaan guto umahad ibraahim aadan mahadsoomane warbaahinta qaranka somalilan burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.